والله ما أنت خطر عن أوران كرو خرطة تاساني يجويليد ما قرن كرو وايو حنقرأ وحبضان أو عن خطر مركي هرو أقعني بان ما أنت حانو أركعين لي ريسكيين مركا هذا خطر بلوس وأنا جنورة شديد سوفوت صارتي وأنا شيء ما قرري ويجيريد والله قبصدي لمشهدي والله قبصني داوعي والله قبصني مركا واحد خطر وأنا أركي هذا مجرته قفك قرب استاجن ما ملك سيسي خاتم ما وسن قرب استاجن غير أما واحد ضعيف أو قرب استاجن calanka Soomaaliya iyo soo dad doonaya wada jirka Soomaaliyeed kama aan nixin geeridiisi balse waxaan ka naxay markii uu dagaalka galay qowlkii hadalkii uu iga tagay oo waxyaabo badan oo hadda kamid aan markaan xasuusto aan yaabo soo dhawaada daawadayaal halkani waa saldhigii Gooja Cadde waxaanu galabta wareys kula yeelan doonaa mujaahidada yareed Raxmo Cumar Carab waa dhawahay bahweynta Kalshaale channel iyo walaashay Abiyoon oo muddo wada shaqeynay maanta ku kulanay channel kan Kalshaale wada wayda darbaan Raxmay waxaad kamid ahayd dhalinyaradii halganka bilaabay bal ka waran xaaladii maalmahaas dareen nooceeya ay kugu lahayd maxaad ka xasuusataa urta Ilaahay baa mahad iska laho waxaan loo dhibtoon dheefteeda lama helo urta halgankii dhulbaanta oo dhan markii laga yimaado hartiyo dhan waxay raali ka ahaayeen Allah subhanahu wa ta'ala raali ka ahaabo haayo ogolaasho Allah wax walba ku socdeen anaguna garab badan baanu haysanay markaan u dhalinyaro ku bilaabanay halganka alxamdulillah horta wax walba dhigaal bay noqdeen xasuus bay noqdeen oo wax laga tagay bay noqdeen laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay halgankiina wax wanaagsan ka xasuusto oo aan ku faraxsanahay maanta inaan dhex joogo meeshii dad badan ku haamin jireen iyaga maqan yihiin rag badan iyaga dhex muuqdaan alxamdulillah marka way taas waayahay waxaad noo sheegtaa khatarta kuugu weyneed ee aad kala kulantay intii halkan ku socday xilliga ugu adkaa maxay ahayd horta khatarada waa badnaayeen laakiin wallahi maanta khatar aan oran karo kharta taasaaniga iigu weyneed ma garan karo waayo waxaan wax badan oo aan khatar markii hore u aqaanay baan maanta waxaan u arkaa inay dheeriska yihiin marka hadda khatar culus oo aniga nolosheeda ii soo food saartay oo aan sheega ma garanay way geerid waa la qabsaday dhimashadii waan la qabsanay dhaawacii waan la qabsanay marka wax khatar oo aan arkay hadda ma jirto waayahay ma jirtaa dhacdooyin qalbigaaga murugo ku reebay oo ka dhexdhacay magaalada Laascaanood sida qisooyinkii dadkii dhalinyaradii shuhadada ahaayoo kale urta way jiraan qisooyin badan oo waxyaabaha qaar baa jira aad soo gocatid markaad kaliga tahay qisadii aniga igu cajibsaneed waxay ahayd Allah naxariistii jannaha ka waraabiye inaan kamid ahaa dadkii aniga aanu dareenka isisi jacaylka ku midownay walaalkay ahaa garabkayga ahaa geeridiisii kama aan nixin geeridiisii balse waxaan ka naxay markii uu dagaalka galay qowlkii hadalkii uu iga tagay oo waxyaabo badan oo hadda kamid aan markaan xasuusto aan yaabo wuxuu igu yiri waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay ii suurta gelinayo inaan arko laamigo furan iyo anoo Gooja Cadde caadi u dhexmaraya tii maanta aniga la kulmay isagu lama kulmin markaan meeshan imaadana waan xasuustaa waxa kale aanan ilaawin oo halkan uga xusayaa walaalkay Ciga Yuusuf oo ahaa ragii ugu da'da yaraa dhalinyarada kelmadu igu yiri oo Ilaahay u dhabeeyay oo maanta uu isaguna ka nool yahay wixii dhacayba inkastoo ku dhaawacmay laakiin maanta uu ka nool yahay Ciga waxaan kulanay subaxii Gooja Cadde la galay rag halkaas bay marayeen oo wali meesha laga ma saarin ayaan gudaha ku kulanay waxaan arkay isagoo saaid u faraxsan waxaan ku ciidow maxaa dareemaysaa saaxiib soo hore kuma oran waxaan jeclaan lahaa Soomaaliland oo la sii baxsanay inaan daawado tiin inuu Ilaahay ii suurta geliyo waan arkay waan daawaday marka waxyaabahan la yaabo kuwaas ka mid ah waa hagaag Raxmay maanta wadankii ama dhulkii maamulka Soomaaliland waa laga saaray marka maxay kaaga dhigantaa de qof walbo harti ama dhulbaata uu jeclaa deegaanka ka maqan ama dhulka ka maqan in la soo caliyo alxamdulillah horta farxad bay tahay in dhul badan oo aan wali waa tabanaya wali tabasha ku jiraayo dhul baa iga maqan baa baleeyahay anigu laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay in wiilal hartiya dhulbaata ay joogaan og dhakadeeda iyo dhulkii aniga xuduudka yahaa marka waxay iga dhigan tahay farxad aan la soo koobi karin sidee u aragtaa maamulka SSC Khaatuum ee la doortay maxaa safreen oo halkan u gudbinaysaa aad u diraysaa horta maamulka SSC Khaatuum oo la doortay waa waxaan anagu ku taamanay
waana wax aad aan ugu faraxsanahay inaan helo anagoo ismaamulana anagoo kala dambeeyna anagoo dawladda anagoo system dawladnimo ilma adeer iyo adeertoona aan ku shaqeynayna system dawladnimo ku shaqeynana ugu dambeyn maxaad uga faa'iideysanaysaa fursadan oo aad leedahay shacabka SSC Khaatumo iyo walaalahooda garab istaagay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dagaalkan ama halgankan xaqa ah garab taagnaa urta qof walba garab istaagay maamulka SSC Khaatumo iyo halgankii geediga xinjireysnaa muddada 8 bilood ah ka socday magaalada Laascaanood taariikhda xusi doonta idinka eebe annaguna waa ogsoonahay qof walba abaalku ama ha yaraado ama ha badnaade uu noo galay midda kalena qofka garab istaagay maamulka SSC Khaatumo ma uusan garab istaagin reer ama wax daciif ah wuxuu garab istaagay calanka Soomaaliya iyo soo dad doonaya wadajirka Soomaaliyeed marka qof walba oo na garab istaagay waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta idinka eebe ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan bahweynta warbaahinta waxaan halkan si gaar ah uga mahadcelinayaa warbaahinta hadda la iga wareysanayo ee Kalshaale Channel waxaan kale u mahadcelinayaa warbaahinada Laascaanood xaaladeedii ama 8 bilood ee aan ku jirnay nolosha ahayd geediga xinjireysnaana garab taagnaa dhammaan waan u mahadcelinayaa si gaar ah iyo si guudba waxaan idin leeyahay waan idin ognahay abaalkiina idinka eebe